taliyaha ciidamada guuto ee tobnaad qaybta afartan isdahaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka gudoo gaashaale sare maxamed cadow cali sanka oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan kuwa ururka afartan iyo sagaalaad ee magaaladan baarede ayaa maanta booqasho u kurgalayay xaalada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda federaalka ee dhowaan loo soo xiray tababarka ku tegay xerada dugsiga tababarka ee magaaladan baarede ee gobolka gudoo taliyaha la hadlayay ciidamada iyo saraakiishooda ayaa kula dardaarmay difaaca dalka diinta iyo sidoo kale dadkan soomaaliyeed ee cadowga ku soo duleen isagoona dhanka kale ku ammaanay dhabaradayga ay muujiyeen muddadii ay ku jireen dugsigan aniga ayaana hornac u ah insha allah inaan xaqiijiyo waxa aad ku sugan tihiin si dowladdeena sharaftana go-aan ay u qaadato waxa ay imaan doono hadduu hadlayd maqalabkiinni iyo saanadiinni waxa ay imaan doono data baseki ciidanka oo dhanna waa la rikoor garayn doonaa waan rajaynayaa sida inka muuqanayso iyo sida madaxda warbixinteeda ay runtii ku dheehan iyo sida tababarkiinna uu ahaa intuba ee inaad doorkiinna qaadan doontaan hadduu allaydmo waxaa bilowmi doonoo meeshaan laga abuuri doonaa oo soconaayo qorshayaal ee runtii lagu horumarinayo deegaankan ama la rabo in runtii lagu gaaro ee jubbada dhexe oo halkaa laga garaaco oo laga faramaroojiyo kuwa nabadiidka ah oo khatarta ku ah soomaaliya meelaha istraatiijiga ah oo dowladdu ay rabto inay runtii maxaa la odhan jiray dalka ay ka xoraysana baar dheero koob ay ka noqonaysaa ciidamadan waxa ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka ee dhowaan ka xoreyn doona deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka al-shabaab ee ay ku dhibaateeyaan bulshada soomaaliyeed ee aan waxba galabsan gaar ahaana deegaanada jubbooyinka iyo gobolka gudoo cumar ciidruus axmed warbaahinta qaranka magaalada baarede ee gobolka gudoo